waxaad kala socotaa xaqiiqooyinka ay xiisadda magaalada Laascaano oo ka aloosnayd labadii bilood ee ugu dambeysay daaha ka rogtay maalinba maalinta ka dambeysana waxa iska soo daba dhacaya xaqiiqooyin ku aroora deegaamada Sool Sanaag iyo Buhoodle kuwaasi oo ay ka faafiyeen dad gaari wararan rasmi ahayn hase yeeshee Soomaalidu si weyn xogtooda u hayso warbixinteenna waxaynu ku falaqeynaynaa qodobo qarsoona hase yeeshee iminka si weyn loo ogaaday xiisadda Laascaano awgeed sanadihii ugu dambeeyay waxa si weyn dhulka Soomaalida looga iibiyay Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ah dhulka madax bannaan Soomaaliland kaasi oo aanay dadka Soomaalilandarka ahina ku noolayn sida oo kalena ah maamul goboleed gaar ah oo dawladda federaalka ka doonaya aqoonsi khariiradan cusub ee la sameeyay ayaa ahayd midan Soomaaliland meel la kaga ool taasi oo ay gobolada Sool iyo Sanaagna dad isku dhaafi degan yihiin deegaamada warkaasi aan rasmiga ahayn faafiyeena ay ka yihiin tiro yar oo aan majority ahayn xiisadda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ka taagnayd labadii bilood ee ugu dambeysayna waxa ay si cadaah uga rogtay wararkaasi aan rasmiga ahayn ay Soomaalidu sida weyn u aamintay oo waqtigan xaadirka ah soo gabagabeeyay gobolka Cayn la yiraahdo oo meel uu ku yaalo ilaa iyo hadda aan la garanayn hase yeeshee ay deegaamo gaar ah si gaar ah u sheeganayaan ayaa isaguna laga soo waayay dhulka Soomaaliland sida oo kale gobolada Sool iyo Sanaag ayaa noqday kuwa la wada degan yahay oo aanay cid gaar ah sheegan karin sida oo kalena majoritygaba ay yihiin dadka Soomaaliland sida weyn farta loogu fiiqo inay leeyihiin gobolka Sool oo muddooyinkii ugu dambeeyay ee xiisadani harsanaysay kacdoonkanina uu ka soo karaar qaatay ayaana ah kan ugu badan ee aanay saameynta muuqata ku lahayn deegaamadaasi marka laga reebo gobolkaasi barigiisa waxaana degmooyinka ugu waaweyn ka mid ah Caynaba sida oo kale Xudun oo ah iyaduna degmo ayaa ay deegaamo ka yihiin dadka sida weyn farta loogu fiiqo inay Soomaaliland iyagu majority ka yihiin waana qodobka koowaad ee ay ka rogtay daaha xiisadda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool Soomaalida kalena ay runta ka ogaatay magaalada iminka ay garaadadu ka arrimiyaan qayb ka mid ah ee Laascaano ayaa ahay tan ugu horeysa magaalooyinka bariga Soomaaliland waxaana ku bixi jiray 15 sanadood ee ugu dambeeyay oo ay si buuxda Soomaaliland gacanta ugu haysay dhaqaalihii ugu badnaa sidoo kale kaabeyaasheeda ayaa dib u dhis lagu sameeyay kaasi oo aan ahayn dhaqaalihii ka soo baxay oo dib loogu celiyo hase yeeshee ay dakhliga magaalooyinka kale ee Soomaaliland qayb libaax ka qaadan jirtay qofka ka soo jeeda deegaamada bariga Sool ayaa isaguna waxa uu ku lahaa masab iyo meeqaam sareeya Soomaaliland hase yeeshee waxa taasi daaha ka rogtay xiisadda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool waxa jira xaqiiqooyin kale oo ku dhaxsoon bariga Soomaaliland iyo gobolada tan maamul goboleedka aanay doonayn dadka degani dusha lagaga keenay waxaana aynu warbixineena soo socda ku falaqayn doonaa dhacdooyinka xiisadda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ay dibadda keentay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed